الله الرحمن الرحيم سيد مركلة أديجا إيو نور سوم ميديا وان إن كنا هالعلمية فرصة بام إن عن تدك سوناي لو ذاقنو وحي آن ماركتي أركتي هاينو موضوع إيه روحان كده هذا الماي organization وحا اللي يراهدو سيدو مهم ويو هاي مرشا بنا آدنكا يعم كهذا الماي organization كامل كواعنا جميلي وحاولا وابد iyo resource kooda oo dhaqaalahoodii oo qoontoodii waqtigoodii oo la isu keenay technology-goodii oo marka la rabo inuu jeedo lagu gaaro maadaama aan waxaan kaga hadlaynaa waxaan yiri organization-ku waxyaabaha u baahan waxa kamid ah leadership leadership waa mowduuc aad iyo aad muhiim ah ama hoggaan waxa la yiraahdo ururada waxa la waxa ururada jirada aad buu muhiim ugu yahay haddii yihiin organization-na public-a sida xukuumadaha iyo wasaaradahooda iyo kaaladahooda iyo hay-adahooda kala duwan iyo haddii yahay private sida shirkadaha waaweyn ee ganacsiga iyo xataa NGO-yada ama hay-adaha maaragtay ka shaqeeya arrimaha horumarinta waxa ereyga marka leadership la yidhaahday wuxuu ka soo farcmaa dabcan ficilka to lead ama in wax la hoggaamiyo hoggaamin ereyga ayuu ka soo farcmaa to lead marka dabcan waa la fahmayaa marka waxaa jira qof hoggaaminaya iyo dad hoggaaminaya ama organization la hoggaaminayo urur la hoggaaminayo arrintan hoggaanka ama leadershipku waa wax waqti dheer oo kumanaan sano ah bini'aadamku kasoo beerayay oo fikrado kala duwan oo fikrado cilmiyaada ama theories waxa la yidhaahdo ama carruur nadariyaad cilmiya lagu yidhaahdo ayaa laga qabaa waxaa buugaagtii ugu horreeyay aragtiyaashii ugu horreeyay oo qoran waxaa la yiraahdaa Greek-gii hore ayaa laga keenay oo ay dib taariikhda ugu noqonaysaa raggii Greek-ga filosofiinta ahaa sida Socrates iyo Plato iyo Aristotle iyo ragga ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay leadership-ku waxyaabaha haddaba la isweydiiyey oo cilmiga political science-ka ama cilmiga siyaasadda oo leadership-kuna ay hoos timaado looga beeray waxaa ka mid ah maxay tahay leadership ama see loo qeexi karaa leadership waxa la yidhaahdo waxaa markaa lagu qeexay awoodda dabcan qofka hoggaaminaya iyo processka ama habka uu u marayo ee uu u saameynayo dadka raacsan ama uu hoggaaminayo ee ka hooseeya ujeedadu markaa dadka loo hoggaaminayo waxa weeyaan waa in common goal la gaaro ujeedo ay ka midaysan yihiin ay doonayaan inay xaqiijiyaan in la gaaro sidoo markaa u saameynaya wuxuu ku saameynayaa visionkiisa ama aragtidiisa dheer oo dadka ka horeysa ayuu ku saameynayaa wuxuu kaloo ku saameynayaa trusti waxa la yidhaahdo ama kasbasho uu kasbado quluubta dadka uu hoggaaminayo oo uu ku qanciyo in ujeedooyinka ay u socdaan iyo qaabkay u marayaanba uu yahay wax muhiim ah oo in loo dadaalo muran waxaa kaloo ka mid ah istraatiijiyad ayuu leeyahay oo vision kaligii wax ma tarayo haddaan istraatiijiyad lagu shaqeeyo laga dhigin marka waa ka hoggaamiyaal badan ayaa adduunka soo maray qaaradda afrika oo kale Nelson Mandela aad loo tilmaamaa madaxweynaha lagu horreeyay aadan cabdillaah dib ugu soo noqon doono wuxuu ahaa hoggaamiye aad la isugu raacay inuu ahaa nin maaragtay hoggaamiye wanaagsana rag badan oo soomaaliya ayaguna mudan way jireen dib ka sheegi doono haddii la yidhaahdo marka qaaradda afrika Mandela la sheegaa iyo dad la mid ah qaaradda aasiya waxaa la sheegaa ninkan yahay Gandhi oo indiya xorriyadda gaarsiiyey waxaa kale la sheegaa ka hor rag kale oo ay ka mid yihiin Alexander the Great oo Greek ahaa ka mid ahaa aasiya dhan qabsaday halkaa ka mid ahaa waxaa kaloo ka mid ahaa Napoleon Bonaparte ninka la yidhaahdo Franklin Roosevelt ka mid ahaa rag badan ayaa ka mid ahaa hoggaamiyaasha Churchill ka mid ahaa taariikhda soo galay waqtigii hore iyo waqtigii dambe waan doonaa kuwa ugu muhiimsan dabcan mar kale marka waxa la isweydiinayaa waxa weeyaan maxay bulshooyinku ama ururadu ugu baahan yihiin ama hay-aduhu ugu baahan yihiin hoggaan waxay ugu baahan yihiin waxa weeye kow aragti lagu hoggaamiyo dowladaha iyo hay-adaha iyo ururada ayaa horta loo baahan yahay aragtida marka dadku meel keeni karaane dad keeni kara ayaa loo baahan yahay horseed ka noqda shaqada la doonayo in la qabto inspiration ama motivation ayaa loogu baahan yahay leaderka inuu dadka himad geliyo oo niyadooda iyo qalbigooda iyo jidhooda oo kiciyo ayaa la doonayaa oo ujeedada la rabo macnihii in la gaaro uu ku agaasimo waxuu keenaa ninka leaderka waxtarka ah wuxuu keenaa wax la yidhaahdo developmental change
isbeddel horumarineed ayuu keenaa oo yacni noqon kara dhaqaale oo noqon kara dhaqan oo noqon kara farsamo technology waxaasoo dhan noqon kara ayuu keenaa diineed waxaasoo dhan keeni karaa wuxuu keeni karaa ethicality wuxuu noqon karaa qof akhlaaqda looga daysado dabcan examplka ugu wanaagsan ayaan iman doonaa waa nabi maxamed caleyhi salatu wasalaam arrintan wuxuu noqon karaa hogaamiyuhu oo waxaa loogu baahan yahay inuu noqdo role model dadku waxay ku daysadaan oo wanaagga iyo howlkarnimada iyo looga dadka u shaqayntooda looga daysadaa uu noqon karaa hogaamiyuhu markuu ummaddiisa wuxuu ku abuuri karaa waxa layihahdo meanness ama yacni annaga waxa layihahdo qowmiyad ahaantooda ayuu xoojin karaa oo uu u yahay muhiim midayntooda iyo inuu jiheeyo dadkooda hadaf midaysan ugu jiheen maxay yihiin haddaba waxaa kaloo laisweydiiyaa abilitieska looga baahan yahay liidarka ama awoodaha ninka liidarka laga rabo si uu u guto arrinta hogaaminta midu waxa weeyaan inuu dabcan cognitive aqoon ama garasho caqli garasho inuu leeyahay taasoo u suuragelinaysa inuu keeno vision creative fikrado cusub oo dadkiisu aanay keeni karin oo inuu mustaqbalka fog intuu ka fekero uu yidhaahdo waa inaan halkaa gaarnaa boqolka sano soo socoto taa ayuu keeni karaa marka vision kala sitifiker marka waay arrintaasi wuxuu leeyahay aqoon iyo skills aqoontaas wax la akhrisada ha noqoto khibrad ha noqoto sidii nabiyo oo kale waxyo ha noqoto aqoon buu leeyahay uu dadka dheer yahay iyo xirfado xirfadaha waxaa ka mid a oratoriga waxyaada oo dadka lagu soo jiidanayo waxaa ka mid a xiriirka dadka si loo wanaajinayo waxaa ka mid a persuasionka waxyaa si dadka loo kicinayo ama loo maaratay himad geliyo wuxuu leeyahay character waxyaada character kuru waa muhiim shaksiyadda qofka oo ah inuu yahay qof feera cadaaladda ku dhow inuu yahay oo aan dulmi dadka ula bareerin inuu yahay qof naxariis leh inuu yahay qof ka dhowrsado waxyaabaha qaar oo yacnihi integrity ama muri ah waxa yahada aragwa leh waxaasoo dhan waa laga doonayaa ninka liidarka waxaa kaloo laga doonayaa inuu leeyahay ethics and civility waxyaad ethicsku waxa weeya akhlaaq uu wixii saxdaana ku doorto waxa xunna uu kaga dhowrsado inuu leeyahay civilitydana waxa weeyaa inuu dareensan yahay bulsho inuu u shaqaynayo kana dhex shaqaynayo inuu saa dareensan yahay aanu noqonin qof arrogantiyo kibir badan oo dadka maratay iskala sarreeyo oo inaanu noqon ayaa looga baahanya labadaa ethicska civilityga marka laisku daro waxaa kaloo lagu magacaabaa waxyaada emotional intelligence baa layihahda garashada dareenka la xiriirta waaye oo arrintaasi inuu leeyahay macnaha empathy iyo sympathy waxa layihahd yacni dadka dhibaataysana inuu la caadifoonayo uuna u naxayo ayaa loo baahanya marka team spirit waxa laa ayuu leeyahay gaamiyaha wanaagsan team spirit waxa weeyaan dareen wuxuu u leeyahay inaanu keligii shaqada qaba kariye uu dadka ku xeeran oo yanihi taageerayaashiisa ah uu u baahan yahay especially kuwa kartida dheeraadkaale uu u baahan yahay inuu isku kabo oo la shaqeeyo team ahaan ku shaqeeyaan ayuu leeyahay carriage ayuu leeyahay dhiiranaan iyo kudhac ayuu leeyahay oo marka wax saxa waxaasi sax la noqdaan duruufadoonada ha ku xeernaadaana waxaa oo adagi wuu u baryaraa inuu go-aansado oo yidhaahdo waanu samaynayna wuu duid wuxuu leeyahay determination oo markuu go-aansado kadib ka noqon maaye wuu ku soconayaa ilaa guusha kana dambaystaa uu gaaro yacni dabcan tusaalena waxaa u ah nabigeena alayi salatu salam kasoko iyo nabiyadii kaleba yacni kuwa xataa gaalada ahaa sida mandelo 7 sano xabsi ku jiray oo kale qabyada jidkiisa ugu jiray ayaa cazimada cadaynaysa determination ama cazimad sidee lagu noqdaa haddaba liider siyaabo badan baa lagu noqdaa ninka jarmalka sociologistaha la yihahda max weber wuxuu sheegay 3 arrimood in lagu noqdo badanaa hogaaminta in lagu yimaado booskeeda booska hogaaminta ama authority lagu helo hogaamineed midu waxa weya tradition qofku inuu wixii dhaxlo oo aabbahooda ugaasaa aabbahooda suldaan ahaa iyo ay macnihi qofku uu leeyahay sidaa aabbahooda malaaq ahaa iyo uu leeyahay uu sheeganayo dhaqan taasi waa mid ama reer boqor baan ka dhashay wax lamid a dhaqan in lagu helo oo qofki loo ogol yahay wixii ama diin ha ku noqoto ama dhaqan umadeed ha noqoto in qofkii loo ogol yahay ama dhalasho ha noqoto loo ogol yahay inuu xaq u leeyahay madax noqdo dabcan dee in kartidiisa la koriyana waa loo baahaya markaas si uu ugu qalmo waxaana u dhaxlay marka iyo inuu yahay qof karismatiga oo isaga ummaddii intuu kasbaday ka keensaday inay isaga doortaan oo ku daba faylaan oo ogolaadaan hogaamintiisa charismatic leader inuu yahay waxa kale oo dalalka waqtiga casriga la gaaray waxa weeya waxyaahdo rational bureaucratic ama decisional qofku uu boos loo doortay inuu haysto
يعني مدحوينها كاميرا وحكاميرا وزيرها كاميرا وحكاميرا يعني هي سي اي اي بدتك اللي راه شركتها وهي مقامية أيها كاميرا دتك سراسة أيها كاميرا دتك بوسسك للدور تجيوب وصدا مدحنا كوها مالويدك كوها وحا إما ليسا قابك أي أشخيان هذا اللي يدهدو ويكالا دويه مركا المغطور ليسنس وفلوريس دتك راسا سيدا ورشخيان مركا لأيهدو دور ما أبو أخيك سنوان بدلوحة والديمقراطيك دادكيس الدورتين بجيت نسيسا كوها يستاء أما شرعياتكو كهراء دادكيسة شرعياني إيا يحيل أسكو راعينها صدنا إلالية واقفكا بدلوحة ويان وديكتاتوريا يعني أما حوق وكوخة بصدري ماشا أما محر يضا إيشاك سيئون كراء أيو كوخة بصدري أو شرعي أهين وحا كراء جروحة ديستريبيوتيد بيوداشي بحلي هذا جراء دور قفة ولاك تريه بيانك طالحة تصارع يا مثلاً ودك سويسرا أنا وكذا هل مدحونا ملأ تيم برا يلهين أو مدحتوه سويسرا لسكون جاهد واحد جرو كذا يلات ماشين كذا أنا بنها إني شنطة دولار في تبار كذا الله جامسة ترى سكرتيري واسك جستي ما ملهانه وجام يا ملية واحد ويد عليه واحد ويا ويد الشركة واحد شنطة دولار بار كذا مركبة ديستريبيوتيد أنا كولكتيف أنا شارد بيد الشركة الله تعالى وقابك مركبة لشقة ونوع مركز مقطع هو البدرشة ليدرك performance مركز مقطع work performance شكله مركز مديك كيان يروح transformation على ليدرشيب على ليدرك ومديك كيانه ومدي سنتو مال كقهره مال كلا جارسية أما هير كقهره مرحلة كيارس كلا جارسية أما تكنولوجيا بسرعها أقاده و transformation صح أقول سماه أما ده كان كوره أقول سماه سليمان من هاي السلام أقول سماه جزيرة عربتة أقول سماه أما محاها سكاب كربها أقسم إيه وحويان ترانسفورميشن أما حالة بدال ومشكلة أنت كسارة حالة مريضها جالسية مركا وترانسفورميشن على وانا نوع أقول وانا أقسم الله وهذا الحين بدي هاي ليدرشيب بدل ما يكون بدي يستان تا وحاجة لها ترانس أكشن على ليدرشيب وحويان والليدر ككل دقمة give and take يعني ده كأن الرأسي هاي أبداً أنا بنا وحدان سنين يا وحدان وذاين ما دنا دار ولا وذاين عمرك هالك وما هم وح مطن إلا هرو مر لا ورجاسي وجدري ما هذا بنا وحو حكسي اللي تطالي هذا لسفر يعني لسفر لو بيشبه حيوان لسفر هو عارف فرنسي على فرنسي على كم معنى سو حيوان يعني وحدة هذا عنه أنا سيد أنت هم قطار رنتو يعني ليه ده كان سكون بيو يعني مسؤولين سنين قارين وين in fact مثل ليه بس بايلون يبغوا يسكي هم ويه واحترهان ويدر ما waxa soo haray laba hore la isku qaldaa laba hore la isku qaldaa urbada leadership and management la isku qaldaa marka in badan baa lagu qoray labada arimoodna ee mid waxa weeye dabcan hoggaanki midna waa maamulidi marka maxay ku kala duwan yihiin waxa ku kala duwan waxa weeye leadership waa the soul of the organization leadership waa nafta dhan ee ku jirta organization ka yaani soo miyuu yahay laga hadlaya jirkan hadaan ma fahmin waxa weeye waxa ma كمبيوتر كذا كورن تلف محرمة مكا يحكي كل شيء يعني لبهر الكري ما يجي كل فيها وهذا ما يدرس الأورجانيزيشن وإلا سكوا إذا أيوه هيا مكا سوي في إلا فيديو ودك الشقيان أو شرعية الراعة نظام كي أوبريشن كل سوي كذا وها ليه بكيا في شمري وقف كف كريا أورجانيزيشن كأمد دولة دا أمد وها مكا وهرجانين هو إن يعني هرمان لجارسية أو مرحلة سوم لجارسية سر الواقع كان كره مانجر كونه في مشغول كويه هاي يعني day to day operations إن يعني واحد شقيان بس إن شقيان يانا إنه هنا سجى operational جدا كويه جين جبو كنا وكنا كنا creative leaders وكنا vision كأن شغلنا هي استراتيجية ده يكون كنا يا ممكن مانجر كله لكن ويعني هي to maintain وهو إن واحد شقيان يا status quo إن هدي أروح كأنا شقيان هي أنا organization كشقيان هي وإلا يا أوكي بتبجره حتى هدي فائدة وأنا غير ما بكون يري هاي أما قاعدين هاي وإلا يا أوكي يعني هيس كبدأ المقاطع دياره معها شيء جين جو كام وحكرا جرت واحد هذا ليدركو وحكي كنا he inspires by trust and persuasion ليدركو ذات كرأسا وهو مدنيا وجهيا ولا يعني إنه الشقيق وهو جريان يعني, يعني. ما ليدركم هو قبتها وحنا هلاين كده على إنه نسكت برشنجر نسكت راعه، أرجنسيش ما هو غير هاي راعي ليه هاي،
لكن سئل محرية ضبط كريئي همت عصب كيران وأيابها الأبور وشان أسمعوها الأبور اسكوبة كربيان مهمة بوين أمرها ليدركو وحال غرائل مغضو إثيكال قف تصالكو شخصية ديسة إياها بدقن كيسة رول موضل كو إنو مغضو أياه سغا هدنا أيو كبدو ويهي مانيجركا معنية دو حواه he does the right thing وح السحباب والسمية يعني قالت كوسك إلى رياضة يعني ما نجيكم هو سمايا he that feels right يعني إنه وحي السحبة هاي يعني كل سكون شيء رائع he that feels right يعني وحي نسمينه يا مركز شرعي هو مدام كله في شيء كل سكون إذا سحمله ينطاقون باقي الدرال الموية وحي نمارا الأهان وإثيكا لسحمله ما نجر كبغنا هاك تاكن مفكر تاسي مركا وحي غيد أركتيري وحي شون هربا أركتيري عمي قدر مسلمان على المهي أركتيوينك مت آد مهيمة أما السورس أحناء أمدا يعني مصدر مولاه وكسو حيانو إناء وآد مهيمة وحاوة دينة الإسلام وقرانك إيا حديثك وحاوان دبعا وحاوان أكسن ليدر وحاوان أكسن الدينك أمدا دينة الأمركة الفيديو دبعا وان مريدة وان مريدة تاريخ وان كبير حان سببت قرانك اللي وشي يدا ينا إيا حديث الله وشي يدا ينا واسدا إنا برسك قادم وحال ربنا هذا موسى عليه السلام إن ودك غير مسرك بالبابية ودك يهود هاك بالبابية فرعون إلى مشكلة بنساء يا ربنا هاي وحال ربنا هاي نبي داود يا نبي سليمان يا ربنا هاي سيد إنا بقى ربع هاي رجع سؤال دورة ما هو وحال ربنا هاي من كل ما جئس يا عدالة دي نبي أي هاي يحيى ربنا هاي من كل إله ده نبي يوسف يا ربنا هاي ودك مصر كبد بالبابية جاجة وصورة يوسف سيكار الله يسوع يا ربنا هاي وها ودفدا ودفدا لكن كأبو عجيب سراء وأمير محمد عليه الصلاة والسلام وأمير محمد إلى هاي الصلاة الصحابي سأل الله لله ودرعا يريد محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار الرحماء بينهم يعني يبا يبا دل آد السلوم حريستة آد السجعل آد السلطة ورائلة هايين تدك كلام بدس كذا أمي دي السمع لهاي أول قرآن يا جرتو أمي يا مهيمة وعليه المسلمين مرك الليدرشيب لغا هلا يمهيم إنه وحذي إلهي رسول الله تعالى يقول لي فبما رحمة من هذا صلى الله عليه وسلم يقول لها إلهي فبما رحمة من الله لنت لهم رحمة إلهي أيها كل نقطة إلى ابنه محمد والصحابة هذا أدمن أدبع سن نقطة وأم حريصة نقطة ولو كنت فضا غليظ القلب لم فض من حولك هذا هلا من قلب أرك وطبيعتهم ويكاك لياع لهاي أي إلى هاي كل سفينة يا مين محمد صلى الله عليه وسلم هذا قفته بعد ناكسن وآن أهين قف قلفسن مركا وحلا يا مركا أنت مركي الأمانة يا عيسى السلام والله أمانة إني هالين أم حريص له بدك إيرجانيه وقلب جريسن يدر عن سفينة كلا فربنا أي إلى هاي سير أمر يا مين محمد صلى الله عليه وسلم إليها فأف عنهم أدم بالضعف وقلبات كورة الضعف ويحن يحل غرر ليدك إنه يعني يرشه سمر إنه يرشه مكا يقول له يستغفر الله من الله سبحانه وتعالى إلى دنبداف من الله إنه يجيب ويدعي ليد يعني ويفيع ويقونك سنة تاس مكا محنك الله أكبر من سمكا وشاورهم في الأمر بعدين بيبي هاي صلى الله عليه وسلم ودتك أبونا خير خلق الله وإلهي قلبي سيحن ومرر كسفي ومنك وحي كسو الدبا وقف كسو الدبا وإلهي أمر ياسو ردغم لها بدك رأساً أما صحابيس يقول عليه وشاورهم في الأمر أرنه هناك لا تشعر وما سمعي جنيه بيقول رب يدمر إياه صحابه إياه وين إياه كوة يرير قفل البيئة لا تشعر تصارنا ما يقول سبحانه كا مركا تاسيح ومشورة يتشعر وآد مهمة فإذا عزمت فتوكل على الله فإذا عزمت هذا أرنه قآن سمعه انت كتشعر وأرنه كفكرت وصلت قآن سام عدد كلا تشعر فتوكل على الله إلهي ترى صار مرك ويا ديتيرميشن كي ويا قوان أريد الله يرد الهدر كويان مرك آيادا إن بدن بيت الصالة ونا تسنبا أبسوا رد لبرد مسلمين تأه إن أي درسك قاتان درسك هالك أكجرا مرك طبعا آيادا ما بما يستهل لكن إن بدن أو مثلا كربش بكروا لك هلا آيادا وعجيب آي آيادا كوحيبة يعني وانا أرم أولادهم محلقة برتو تاسيمك هو دين تاني إسلامك وحصوهم هري لكن كالصوهم هري يا صوهم بدن كي أمين هري إيه الصوهم هليو
إنسان تروح أنا أما كان فرسين أو أما كان أقوم ويا لهم مويه ده كان عجيبة أو إن بدن أقوم بدن كسران تهوي عيان مركي هذا ده كذا أروح تذا قريها أيه كتاب برجرين قريها كتاب برجرين براكت كلمة ولا كتاب برجرين وقف والباء وحي لغرها لا يلقوا كتاب برجر هذا يتعش شقادة هذا يتهاي تشيرة هذا يتهاي بدك مراه شركة الله فبيه أو قف كسورة هل لها ربط هذا الك waxaa oo dhan waa lagu tababari jiray dadka mar doorashada madaxdi hore la dooro jiray dhaqankeena hore waxa ahayd qof waxa la dooro jiray u qalma talada inuu hoggaamiyo magaalada magaalada ayaa la dooran jiray oo waxa lagu dooran jiray inuu deeqsimadiisa geesimadiisa dad isu keenkiisa dulqaadkiisa inuu yahay isagu mid isku filan oo aan ahayn qof qof asal dadka u baahan aan ahayn ayaa lagu dooran jiray taasina aad bay muhiim ahay arrimaha dhaqankeena ku saabsan hoggaanka ku saabsan sida arrimaha kale aanu helayno waxaan ka helaynaa dabeecadda suugaanteena waxaan ka helaynaa suugaanta waxaan ka helaynaa maamulka waxa uu dhaqanka heli karnaa waxa masala maamulka Soomaalida ka mid ah ajeebka ah saddexda hoggaamiyaha bisha saddex arrimood hoggaamiyaha u darantaa leader way u darantaa maxalihi waa dar eexad inuu dadka u kala eexdo oo madaxda u yahay waa cadaalad darro marna waa corruption marna waa integrity xun marka dar eexad way u darantaa hoggaamiyaha guddoon jilicsan may u daran yahay go'aan qaadashadiisu marka hore aad tahay ay macnaheedu jilicsan tahay ay liidato haddii go'aanka la qaatana ku adkaysigiisu liito haddii la yaraa leeyahay waxa waa leedishaa taas hoggaanka iyo gacan guran yaani inuu yahay nin bakhiil ah oo dadka waxba siinayn inaan waxba dadka aanu siinayn gacan guran marka waxaa la yiraahdaa saddexda hoggaamiyadiisa gar eexad iyo guddoon jilicsan يبقى عن قرآن صدح الوليد شاهو كامي طبعا سفين كلانا والا دولا سوغانتين وحاك رأي بي جري وقاسكو اما سلطانكو اما ملاقو منك بدح دعوه المدى حاجة مقويه ايه بدون شاه يعني مركا لفريستو او بدكيسو وحقراتكو لفر فريستان ملي راهدو ساسا هيري معانا غانا دي انشان ملي راهدو تاسوا بكتي تخنمو سيخ بدك قلب دولي مسكحو دلو قمعيو او لوكس بدو حلو باهي هاي in dadka laga tala galiyo liraad maxay idan la tahay marka ra'yi weero u dhigtaan ra'yiga la ururiyo kadibna markii ra'yiga uu u bato oo sawaabku ama wanaagu inuu u daran yahay la isla garto inuu yiraahdo waa ay saas ino ahaanaysa laakiin haddii la isku raaco mar aan ka noqon oo ku adkaysto ayaa muhiim ah marka waxa jira ugaasku ama suudaanku ama islaamku ama malaaqo waxa harto ku magacaaw haajira ma gooyo isagu yaani dictator maaha ee uu gudoon shaah saa ayaa ka mid ah maamulka lagu maamulin badan ma waa laga helayaa luqadan taasina waxay ahayd dhaqankeena ay ahayd oo in suugaanteena lagu ka buuxo in la diyaari jiro dadka oo ilmuhu 15 wiilka jira waxa loo diyaari jiray inuu hoggaan noqon karo dad aan dadku waa kala jiraa ninkii asagu ama asagu hoggaamiye ah ama rabo inuu isagu hoggaan ka dhigo inuu diyaarin jiray taasina waa taa waxa soo maray waxaanu dabcan waxaan nahay marna umad baan nahay marna waxaan nahay qaran ama dowlad jirtaan nahay waxa weeyaan leadership leadership aan Soomaali gabadhan ismarka aan imanayo is xukunka ama dowladnimada Soomaaliyeed iyo hoggaanka waana arrin aad iyo aad muhiim ah oo aad uga dhigtinayna oo ay wanaagsanaan lahayd in dadkeenu ay gartaan oo aan u soo wada jeesano kontraadkii laga soo bilaabay dabcan ayaa kasoo hadaan kasoo bilaabno taariikhda aan halka ka akhrino ka hor dowlad maana lahayn dabcan ba akhriyada meel ee reesa kontraadkii waxa weeyaan waxa la dhigi karaa arrinta taariikhdeena ku sugan waxa weey arrin ajiib ah funta marka loo hadlo dadka Soomaaliyeed waxa weeyaan in boqolaal qof ayaa madax u soo noqotay Soomaalida hadaan kuma maanahay yaani madaxweyne wasaare wasiirro governors ama yaani dowlado gobol kuwa xukuma yaani mayor city mayor ka bilow waxa soo dhan agaasimayaal waxa soo dhan isku dar kumanaan baan wax ila soo noqoto kumanaanka waxa la dhigi karaa waxay gaareen maqaamka ama heerka la yiraahdo statesman statesman waxa waa qofka leaderka ah ee dadkiisa uga taga dhaxal isagoon dib u geysan duumaham isagoon dib u geysan dhaxal uga taga qofka sidaas ayaa la dhigi karaa statesman yaani qof dadkiisa u daneeyay ugu daneeyay inuu wax ka dhaxleen wax u qabtay dhibna aan u geysan kaa yaa qofka statesman u dhihi karaa statesman marka waxaa dhihi karaa runtii dad aada u kooban
oo kumanaanta madaxa noosoo marta ka mid ah ayaa gaaray maqaamkaas sharafta leh ee statesman yiraahdo. Waxa waaye dabcan kontonaadkii dowladda waxa hogaaminaya ninkii loo jira cabdullahi ciise allah yarxamihi. Ninkaasi waxyaabaha statesman loogu sheegi karaa waxa waaye dowlad daakhliyada hogaamiya maahane xorriyadii waddanka qaramada midoobay la hadalkeedii dadkii gumaysanaya tawaaniga ahaa koonfurta ismishani la hadalkoodii waqooyiga laftooda soo dhaweyntoodii iyo magash wadahadalladii bilowgii lala gelayo waxaas oo dhan asagoo raggii dabcan iswaayeele madaxda ayaa hoggaanka u ahaa. Marka taa ayeel dhihi karaa inuu ku mutaysan karo magaca la yidhaahdo statesman. Kan labaad waxa weeyaan ninka layihahdo aadan cabdilla cismaan oo dabcan madaxweynehna noqday lixdankii aadan cabdilla waxyaabaha lagu ammaano waxaa ka mid a oo statesman uu ku yahay waxaa ka mid a oo professor adi samatrna isagoo cabdirsal haaji xuseen allah naxariistay labadaba uu ka qoray buug sanadkii hore 2016 africa's first democratic buga la yidhahdo waaye wuxuu markaa ku sugan oo buugga iyo meelo kalaba lagu qoray aadan cabdilla inuu ahaa nin dhaqan ahaan demokraat ah inuu ahaa oo dimuqraadiyadda aad u rumaysan oo hadaladiisa waxaa ka mid ahaa soomaali waxaan dimuqraadiyadda ahayn laguma dhaqi karo oo hadalka hadda kahor yuuliyaha laga sheegay oo ahaa soomaali wuxuu baanaa ku dayeyo inaa adeer wuxuu ku dhaaa male ayayna isku dhowdihiin hadalkaa marka dimuqraadi ahaa dastuurka waddanka uu ilaalin jiray aadan cabdilla aad u ilaalin jiray siyaasaddan hoose ee saqajaanka ah layskula noqona waa ka sarreeya wuxuu isu arkayay oday qaranka inuu oday yahay isu arkayay iyo tan ugu muhiimsan oo lagu ammaano oo ah markii la doortay ee weliba hal adag yar looga helay inuu si sharaf xukunka u wareejiyey taasina u suuro gelishay inuu waddanka ilaa uu ka dhiminaayo ku noolaado xataa iyadoo dagaalo jiraan oo yacnihi dhinacyadiisa soomaali is eryanaysa oo isaga nabad ugu noolaa ayaa keentay. Marka cabdirsaal xaaji xuseen saddex ah muxuu ku kasbaya cabdirsaal xaaji xuseen dabcan swa hogaamiyaasheedu ka mid ahaa prime minister soomaaliya uu ahaa laakiin waxa isbishala lagu ammaano oo ilaan hadda nin kale oo sidaa ugu soo jignaaday oo ugu dadaalay aanu jirin waxa weeyaan inuu isku dayay inuu dowladda soomaaliya u sameeyo waxa yihahdo professional civil service yacni shaqaalaha dowladda ee sare weliba inuu ka dhigo dad aqoon iyo meritocracy waxa la yihahdo karti iyo aqoon iyo hufnaan ku shaqaynaya oo qof walba meeshuu mudan yahay la geynayo shaqadiisana lagula xisaabtamayo ayuu ka dhigay ninka mudanna uu helayo wuxuu mudan yahay yacni maxaa lahada qarankan sidaa loogu shaqeynaya professional civil service. Ilaa hadda cid kale usoo jeesatay oo dagaalkii cabdirsaaq geliyay gelisay ma jirto waana nasiib darro laakiin isagu uu ku ammaanay. Ninka afraad waxa weeya waa maxamed xaji raacidan prime minister soomaaliya kasoo noqday laakiin taa maahatan prime ministerada hore maahane markii dambe oo sagaashanaadkii somaliland oo jabhado ay soo galeen ama kuwooyiga oo jabhado iyo dhibaato ka jiraan civil war uu ka socdo ayuu maarata isu keenay dadkii ub ka dhigay ciidamo u sameeyey qaab dowladeed ayuu u sameeyey khibradiisa ayuu ugu faa'iideeyey waana taa ilaa xad waala waqooyiga especially aad baa loo qirsan yahay arrintaa. Taasi waa nimanka yacni tilmaaman taariikhdana waayaan oo wax ka tegay la sheegi karo. Waxaan imaanayaa markaa recommendationkii waan imaanayaa recommendationku maxay yihiin number one soomaalida horta waa inay ogaataa in leadership waxa la yidhahdo ama hoggaanku ay public sectorka iyo private sectorka labadaba inay muhiim tahay ay hoggaanku yahay waa in la ogaadaa. Public sector private sectorku waxa weeyaan aad bay waqtiga sanadihii dambe si ay lacag u sameeyaan waa rationalization ay sameeyeen wuxooda xikmad bay ku dheheen dad aqoonana way urursadeen board of trustiesna way samaysteen oo collective leadership ahna way samaysteen. Marka labadooda aad bay muhiim tahay especially dowladnimada ayay muhiim ka tahay leadershipku waxa marka waa in la ogaanaa horta taa waa kul labo leadershipku waa la baran karaa buugtay ku qoran tahay meel baa laga heli karaa internetaa laga heli karaa meel baa laga heli karaa marka in la barto oo la akhriyo oo la fahmo waa loo baahan yahay gaar ahaan dhalin yarow ay fahamto oo waalidiinta iyo iskuulada iyo jaamacadaha iyo masaajidkuna waa inay dhalinyaradana ku tarbiyeeyaan especially jaamacadaha iskuulada secondarygu in ay ardadeena leadershipka baraan waa loo baahanya waayo qarankeenna yacnihi guushiisa guuldarradiisa leadershipku safka hore ayay kaga jirtaa aad bay muhiim u tahay. Qodobka saddexaad waxa weeyaan waa inaan ogaanaa inaanu ka baranno dhaqankeenna inaan ka baranno leadershipka oo in badanoo ka mid a ay ku jirto sidaan soo sheegay maamahayinkeenna gabayadeena suugaanteena hadii la dhiixo oo la dheehdo in badan baa ku jirta oo faa'iido weyn inoo leh. Ugu dambeyn
dadan gudub ma bixinayo waxa weey waa in la aasaasa macad lagu barto leadership ka lagu barto barigii hore dowlad Soomaali jirtay waxa jiray macadkii siidan badii jiray siidanka waxa lagu baray jiray maamulka iyo maareynta yani leadership ka iyo management ka iyo administration ka arrimahaas lagu baray jiray iyo wixii la xiriiray waxa lagu baray jiray marka hadda waxa wanaagsan in ama jaamacadaha waaweyn ee dalka ka jira qaarkood ay sameeyaan institute of leadership studies inay sameeyaan ama mid independent iyo ka madax banaan la sameeyo laakiin uu noqdo xarun professional oo dad professionals ka soo baxaan yani waxa ka jira leaders wanaagsan ka soo baxaan oo leadership ka lagu darto leadership waa halka aan u jabnay waana halka aan soo karanay la'aanteed waa u jeednaa dalalka leadership ka helay civil war ku jiray Ethiopia u jeednaa say soo kalatay Rwanda u jeednaa say soo kalatay Liberia xataa gabar ayaa leader u ahayd Soomaali gabdhaha way sidoo tiraahdaa la u liidaa laakiin gabadhaas runtii leadership badan bay ka wanaagsanayd aad bay u dhistay wadankeeda wadamo badan ayaa soo kabtay Erdogan u jeednaa Turkiga booska 100 iyo 100 ayuu ku jiray ninkuu qabanayay maanta booska 100 ayuu ku jirtaa hore marka adduunka dalalka adduunka dhan dal aan leader u kicin ama dhowr leader u kicin oo horumar gaaray ma jiro marka waa ku qasbanahay leadership degmaha noqoto gobol ha noqoto dowlad goboleed ha noqoto federaal ha noqoto business ha noqoto private ha noqoto hay'ada NGO ha noqoto jaamacado iyo ha noqoto hay'ado waxbarasho masaajid ha noqoto meel walba ay tahay leadership lagama maarmo waa inaan barnaa ku tarbeyna carruurteena guriga laga bilaabo iskuulka ilaa jaamacadda aan barnaa waayaan haddaan rumaynayno noqon karan guul gaara.